su'aashu waxay tahay adiga social media ma hayda ka dhaxay say isku tiin muxuu yahay waxa ugu badan ee ka akhriso social media su'aasha san ku weydiina waxa ugu badan waqtigaaga ee akhriso marka aad akhrinayso muxuu yahay maxaa ka akhrisaa su'aasha adiga is weydiin su'aasha labaad waxay tahay maxaad ka daalacataa oo ka fiirsataa su'aasha labaad waxa weeye maxaad ka dhageysataa ilaa inta baan soo ognahay commentiga aad qorayso mar walba iyo waxaad qorto maxay u badan yihiin macayba mamaanba ma waddankaad ku difaacdaa ma khayrkaad dadka ku baahisaa mise shar baa u sheegtaa intaasoo dhan waxa aad adiga akhriso iyo waxaad daalacatood aragto iyo waxaad dhagaysato ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula waa mas-uuliyado ilaahay baa ku siiyey dhagaha indhaha maanka iyo garaadka afkaad wax ku akhrinayso ammaanaadkaas labaatan sano gudahood soomaaliya waxay u ekaan doontaa weji waxay yeelan doontaa aan ahayn kan ay maanta leedahay weji wada cagaara weji wada laamiya weji wada shaqaa weji aada u qurux badan yeelan doontaa soomaaliya waxaa meeshaa dhigay soomaaliya waxaa meeshaan dhigay oo wejigan inoo yeelay dhallinyaradeennii idinka idinka horraysay ayaa waxay ku mashquuleen qabyaalad waxay ku mashquuleen daraag iyo mukhaadaraad waxay ku mashquuleen argagixisanimo iyo walaalkooda muslima oo tawxiidsanayo la dilo ayay ku mashquuleen sidaa darteed ayaan caalamka uga harnay sidaa darteed ayaan weji madow u yeelannay oon u fool xumaanay laakiin mar haddii aad ku mashquulsaan waxbarasho iyo shaqo iyo inaad mujtamaca ka qayb qaadatid korukaciisa iyo horumarkiisa waa la hubaa bulshadeennu inay isbedelayso waa waxaad la mid tihiin wadnaha ama qalbiga idaa salaxa salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasada fasada aljasadu kulluh hadday dhallinyaradeennu noo fiicnaadaan bulshadoo dhan way fiicnaanaysaa hadday dhallinyaradeennu inaga xumaadaan bulshadoo dhan way inaga xumaanaysaa waxaan ku faraxsanahay dhallinyaro qurqurux badan oo waxbaranaysa oo shaqaynaysa oo bulshadooda ka qayb qaadanaysa korukaceeda inay maanta meeshaan fadhiyaan waana guul aada u weyn su'aasha kale ee meesha imanaysa waxa weeye oo aan each person weydiinayo halkan fadhiya oo dhallinyarada ah weliba gabdhaheenna qurquruxda badan iyo wiilasheenna waxaan rabaa inaan weydiiyo maxay tahay bulshada aad la nooshahay maxaad ku leedahay maxaad ku darsataa maxaad ku dartaa bulshada maxaad ku soo kordhisay waa lagu dhalay waa lagugu farxay deriska aabaha iyo hooyada u bishaareeyey hambal yaa la dhahay gabar baa kuu dhalatay wiil baa kuu dhashay waa lagugu dadaalay waa lagu koriyey waxbaa lagu baray su'aashu waxay tahay bulshada aad la nooshahay maxaad u qabataa maxaad ka dhex qabataa ayaga maxaa u tartaa waa inay isweydiisaa yani bulshada gurigaaga oo aabaha iyo hooyadaa laga bilaabay charity beginnings at home gurigaaga oo aabaha iyo hooyada ay joogaan maxaad ka tartaa maxaa ka qabataa contributionkaaga muxuu yahay maxaa ku tartaa maxaa ku soo kordhisay mashidaa ku soo kordhisay iyo odaygii oo kula rafaadsan iyo maamadii oo la dhiban iyo adigoy kaa walbahaarsan yihiin iyo dhibaato iyo shirtaa ku soo kordhisay mise waa nasisay waxbaad u tartay waxbaad qabatay hawl baad la haysaa waa su'aal ma ka farxisaa hooyadaa iyo aabbaha mise mar walba waad ka nixisaa waa su'aal muhiima su'aasha kale waxay tahay deriskaaga maxaa u ka qabataa weligaa deriskaa wax magu tartay qof derisa isweydii contributionka aan sheegaya waa kaas xaafadaada maxaa u tartay degmadaada maxaa u tartay gobolkaaga maxaa u tartay soomaaliya at large maxaad u qabatay weligaa soomaaliya xataa haddaad dhallinyarada suuro xun haddii lagugu arko oo adigoo aan fiicnayn
أما ميل حن تاجن أما سيحن اللبسن هذه لو أركو سوماليا نبادو سوكرنين إيسا يفعل حما قول حما سوكرنين لكن مركا ترتميس أو أدقون كو ترتميس أو تي في يدو بأي كاميرون كو كهيان عالم كالغات داوراي شرف يقرح بعد سوماليا سوكرنين إيسا مركا تاسو عميدا سوشل ميديا أو أنوغنا هاي دباتة دقوين يا خير كوكو بضم بينيشو خير كوكو بضم وشي عبد الحي محاضرات كثير لك دقيست شرطه هو بدن او بلايي باصور انك بوخده سوشيال ميديا وا marka waa seef laba asab leh su'aashu waxay tahay adiga social media ma hayda ka dhaxay say isku tiin muxuu yahay waxa ugu badan aad ka akhriso social media su'aashu san ku weydina waxa ugu badan waqtigaaga aad akhriso marka aad akhrinayso muxuu yahay maxaa ka akhrisaa su'aashu adiga is weydii su'aasha labaad waxay tahay maxaad ka daalacataa oo ka fiirsataa سؤال لما دوحة وي محاد كده جيستاه إلا أن أنت بواسلوك نهاية كومن تيجاد قريس مرول باية وحاد قرطه محي أبريهين معايبا ما مهمبا ما ودن كاد كدفاع ده ما خير كادتك كباهسة مثل شربة وشيكتاه أنت صودا وحاد أدير أخرسو يوحاد دارا عطود عركتو يوحاد نجيستو إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا ومسؤوليته إلهي باكسيي دقها إندها مانك يقراتك أفكا وحكو آخر نيسو أماناتك سيادو استعماشا ريزورسك إلهي باكسيي ريزورسس أن دمانين وأن شدالك دمانين وسيادو تاغن سيادو استعماشا محاصصوا ليه وحاول ليه دليروي عمري كانت شوكتان وفرصة برينا والويدينا وعن عمره فيما أفناه قفك عمري سواح وكل ما مكو إلهي هرتك والويدينا